بد او كجيدي فرق لودين هي ميدو افريقيا وحا او كشيغي ان حد غدوب كدنك اه مدح بنانيدا اي من مدى الصوماليا اي كدلنيسو عواقب حمسيا ساميسا حاسيلونيدا اي هورمركا جيسك افريقيا وحونا اوغو باقي هوغانك اثيوبيا اني كوان توبان دمعا عند الانتا اه انو اديغين مستقبلكا لبض شعب دولد الصوماليا ايا سعاد اوقيحدي اني سوحبا كجرين دمان مرمرسيها إثيوبيا اللي حريرة دونستو ذا بدا الصوماليا يدو مدحوين هو حسي إن ورادا هير قبل إي هير قار ذات با أي ودا قرين حد قدوبك إثيوبيا يو سيدا إس أبقرت كاسي وقبال مرسيها شروع دا إي حيرك عالميك مدحوينها جمهورية دا فدرال في الصوماليا أي سيدو كاليتو ورسحة فداد وكو قبطي حرون تميدوغو أفريكا وحاو سيادك أولي عيي دولد إثيوبيا وكو تلمامي mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku xad gudubka xurriyadda dowladeed ee dalkeena wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya isla markaana dhantaalaya sharafkeeda umadeed iyo midnimada dowladeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdada la xiriirtay isku day security-ga dowladda Ethiopia ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka ogolaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Djibouti iyo wafdigii la socday madaxweynaha ayaa muujiyay sida ficilkan gurracan uu uga tarjumayo talaabooyinka ay dawladda Itoobiya ku waqayso xasiloonida gobolka iyadoo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa dawladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan babaadiida midowga Afrika su'aalna dul dhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay marti geliso shar madaxeedka dalalka midowga Afrika. Sidoo kale to wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi. Waa mahadsantiin.